wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland oo ka hadlayay munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalaha hay'adda wadooyinka ugu firfircoonaa ee ka howlgalaya wadada Caarigaabo iyo Burco ayaa sheegay in xukuumadu bilaabi doonto dhismaha garoonka diyaaradaha Burco iyo wadada Hawdka ee magaalada Burco oo xukuumadii hore dhagax dhigtay. Ugu horeyn munaasabadaasi waxa ka hadlay uqaal odayaal barasaabka gobolka Tugdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo waliba maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland iyagoo dhammaantoodba wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku ammaanay sida hawlkarnimada leh ay u shaqaynayaan. Halkan shaqo ku shaqaalaha ka mid ah 180 qof ayaa shaqaalaha wadada Caarigaabo ku qoran. 50 nin ayaa halkan loo fadhiyaa guddiga loo saaray oo u saaray wasiirka iyo maareeyaha hay'adda wadooyinka. Waxaanu siinaynaa maanta abaalmud shahaaday in ay isku jirtaa kuwan naan kuluu dabiin kuwan naan kuluu hawaya shaqalaysi ilaahiyo muddo. Waxaa taa ku tusinaysaa waxaa ku jira laba nin oo isdhalay inay iyo aabihii ama ugu tayada badnaa oo mutaystay sanadka in abaalmarinta la siiyo waa 6 shaqaale ah ee halkan fadhiya. Anagu wadada ugu halbowlaha weyn ee 19 isku xidha mudo meel fiican bay maraysaa. Sida loola socdo maanta ilaa 3 kilomitir baa ka hadhay garada Caarigaabo. Wadadii waa gebagebo. Qaaluhu shaqadiisa hagaajiya way fiican tahay. Mas-uulkuna inuu kala garto ninka shaqadiisu 400% tahay iyo kaay 900% tahay iyo kaay 700% tahay 60% ayaduna ammaan bay idin waa soo dhoweyneynaa. waxaanu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala qaalaha qaranka Soomaaliland dhammaantiiba kuwaas maanta la gudoonsiinayo abaalmarinta oo kale ha ka wada dhigo. siirkana waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaada ha kula qabto. waan idinkelin in ciddii shaqadii loo diray la yidhaahdo shaqadii aad qabateen waad wanaajisay waana mahadsantihiin oo la abaalmariyo. aad iyo aad baan kutii wasiirka wasaaradda iyo hay-adda wadooyinkaba ugu ammaanaya ugula mahadnaqaya runtii abaalmarinta ay sameeyeen. waxaan aad iyo aad runtii halkan mahad uga soo jeedinayaa wasiirka iyo tiimkiisa iyo ugu yiri gobolka Tugdheer maanta oo hawlo qaranka ay u hayeen inoo wada aad baan runtii ugu mahadcelinayaa. waxaan halkan soo dhoweynaya hambalyo baan soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda wadooyinka iyo gaadiidka Cabdilaahi Abakoor, maareeyayaasha wadada, shaqaalaha wadada, dadkaas soo shaqeeyay, ummadda u soo shaqeeyay, jaysoonka la siinayo, Allah ha idin barakeeyo. wasiirka aad baa bargan looga ammaanayay wasiir Cabdilaahi magacaaguna dhammeeyaan ku odhanaynaa dhammeeye. waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Burco, waxaan kugu ducaynaynaa xilka habayso qaybta reer miska ama ina muraaha loo dhiso ama ina kubiso aad iyo aad bay shaqadaasi noogu socotaa. wax badan oo kale Burco loo dhaqdhaqaajiyo ma hayno. wadadaa dheer aad iyo aad baan soo dhoweynaya haddii lagu siin waxbaa ka qabanaya. runtii arrintaa dhiirigelinta shaqaalaha waa arrin aad iyo aad muhiim ah oo shaqaalaha niyadooda iyo hamigooda iyo higsigooda kor u qaadaysa. wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland oo munaasabadaasi soo xiray ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. runtii aan ugu baahsanahay adina joogo munaasabadan aynu maanta ku abaalinayno dhaqaalihii ugu feenaa sanadkii 2019-2020. runtii mashruuca wadada Caarigaabo Burco la yidhaahdaa magacaygu waa mudan wasiilali hoy wadadaas waxa ku dhammaanaysa baawiwa degmada Burco markay dhammaato waa ku dhammaanaysa wadada. runtii waxaan is leeyahay waana mashruuca ugu ballaaran ay Soomaalida qaad ku hayso. waxaa kalooyada lafteeda mashruuca ku xigi doonaa ama mashruuca soo dhammaado ay dowladdu qaad ku haynaysaa oo mashruuca Burco oo weyna hargeysa horacisa ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ka wada hadlaynay mashruuca airportka ee Burco. waxaan rajaynaynaa insha allah hadaala ka dhigo sanadka gudihiisa waadi qwantiga mashruucaas inuu bilaabmi doono. waxaan rabay inuu bishaareeyo dadka reer Kornay guud ahaantood hawshaasi inaan insha allah rajayn doono. mahad cali goodir star tv burco.